Isku xirka qaabka dhismeedka garsoorka Tunis ayaa ku dhawaaqay in loo kordhiyo hakinta shaqaalaha garsoorayaasha dhammaan madaxda iyo hay'adaha garsoorka toddobaadka cusub ee laga bilaabo beri oo Isniin ah, halka maamulka Tunis ay xireen wariye soo sheegay in madaxweyne Kais Saied uu codsaday in la farageliyo shaqaalaha ciidamada ka soo horjeeda ururka shaqaalaha guud ee Tunis ee ugu weyn dalka ayaa arrintan murugo ku reebtay. Kadib markii garsoorka uu ku baaqay shaqo joojinta waaxda dadweynaha Khamiista soo socota, wakiilada ururka garsoorayaasha Tunis ayaa ku hanjabay in ay kordhin doonaan shaqo joojinta ayna kordhiyaan dhaqdhaqaaqooda mudaaharaadyada haddii uusan madaxweynaha Tunis Kais Saied uu ka noqonin go'aamada shaqo joojinta toddobaadka soo socda. War qoraal la daabacay isku dubaha oo ay ku jiraan lix ururo oo matalaya garsoorayaasha Tunis ururka garsoorayaasha ayaa lagu sheegay in go'aanka uu ka yimid sababo la xiriira madaxtooyada jamhuuriyadda oo ku guuldareysatay in ay shaqada ka eriddo 57 garsoor iyo guuldareysiga in ay la falgalaan dhaqdhaqaaqa garsoorayaasha. Isku dubuhu waxa uu intaa ku daray in la qaban doono fadhi loo dhan yahay dhammaadka toddobaadkan soo socda si loo qaato go'aamo ku habboon oo ku saabsan ka iyo shaqo joojinta lagu sameeyay garsoorayaasha. Geeska kale, Saied waxa uu ku baaqay in la jaro maalmaha shaqo joojinta garsoorayaasha isla markaana la qaado tallaabooyin kale, isagoo sheegay in aanan la joojin karin hay'adaha danta guud ee qaranka. Ururada caalamiga ah iyo kuwa Tunis ayaa dhaleeceeyay go'aanka lagu fasaxay garsoorayaasha iyagoo sheegay in uu yahay mid wax u dhimaya madax banaanida garsoorayaasha Tunis, halka madaxweynaha Tunis uu u arko tilaabo lama huraan ah oo dib loogu habeynayo waaxda. Xogayaha guud ee ururka shaqaalaha guud ee Tunis, Nourdine Tabboubi, ayaa ku dhawaaqay taageerada midowga ee madax banaanida garsoorayaasha iyo diidmada isku day kasta oo lagu xakameynayo. Tabboubi ayaa sidoo kale ku baaqay in laamaha amniga Tunis aysan ku lug yeelanin dagaalada siyaasadeed, isagoo carabka ku dhuftay in amniga qaranka Tunis uu yahay qad cas.